xaaladda amaanka markaa bal ka waran iyadu waa sidee xaaladda amaanka dawladda deegaanka Soomaalida waxaan dhigi karaa meeshii abid ugu fiicnayd bay maraysaa inta deegaanku jiray meeshii abid ugu fiicnayd bay maraysaa waan dhigi karaa waxaad in magaalada Jigjiga dhowaan aad ka taagteen oo aad ka dhisteen taalla aad ugu magacdarteen Sayid Maxamed Cabdulla Xasan taalladaasi dadka qaar iyagu waxa weeye halgamaa Soomaaliyeed oo la dagaalamayay ama ka dagaalamayayba qayb ka mid ah dalka Itoobiya marka qaar ka dagaalo uu ku dhaxmaray ayaa ay ku haystaan taariikhda ay ku hayaan maxaad ugu dhisteen taalladaasi magaalada Jigjiga nin wuxuu ahaa qaaradeed Afrika ay tahayna u dhisto annaga iska day waxaan tan aan u aaminsanahay taas Afrika baa inay u dhistay ahayd baan aaminsanahay oo ila lafiyada ka waran wax dhibaato oo ay idinku haysaa ama deegaanka ma jira miyaa jira horta dee waxa laga yaabaa inaan isku sii aqoonin oo ila waxa weeyaan waxaan weeyaan nimanka u balay ila u jeeda waxa la idinku eedayaa in dadka aad loo xidxido magaalooyinka lagu xidhxidho xabsiyada ay dad fara badan ay ku jiraan qaarkood wax maxkamaduhu la soo taagay iyagoo aan jirin muddo dheer xabsiyada ay ku jiraan hay-adaha xuquuqda aadamuhuna arrimahaas mararka qaarkood ay idin soo jeediyaan arrintaas maxaa ka jira